madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay safar xogagaalnimo ah ku maraayay gobollada bariga soomaaliland ayaa wuxuu maanta dib ugu soo laabtay caasimadda hargeysa iyadoona halkaasi islamarkaasina ay duleedka caasimadda hargeysa kaga hortageen kumanaan ka mid a shacabka hargeysa oo u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha soomaaliland madaxweynuhu markii uu soo gaadhay duleedka caasimadda hargeysa waxa uu dadweynihii soo dhoweynaya kula hadlay deegaanka hallaya dhammaan dadweynaha reer hargeysa oo maanta ay xataa salaadiintii iyo cukaashii soo fuuli kari waayeen stageka dadka badan awgii odayaal badan oo halkan imaadeen ay ahayd qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad soo gasheen oo muujinaysa qarannimada soomaaliland inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo maadaama aa hooyadii dalka tihiin qabanqaabada weli soo dhoweynta aad iyo aad ba aad mahadsan tihiin waxaad soo dhoweysay sharaftii qaranka markay dadku ay dadku u tartamaan sida ay isu raaci karayaan iskaashitada gaadiidka ta adhilayda ta baayaca mushtarka shaqaalaha najaariinta maxaan kuhi wastaadada kuwa xoolaha dhaqa ee intii isku daribay israacdeenu qabiilkana ka baxno ayaynu dowladnimo dimuqraadiya dhisaynaa waayo qolalo dadteeda ka hadlaysaa markaa markaa waxaanu ku dardaarmaynaa qoloqolo magaalada kuma shaqayso waxay u shaqaysaa intii isku shaqaa yaa xoolaha dhaqa adhiga dhaqa yaa digaaga dhaqa yaa wastaada ah yaa nijaar waa isku dar yaa baabuuleeya yaa macalimiina yaa dhakhtara ah yaa siyaasada saasay xisbinimada kulisusaa diyarooda inoogulisbaysaa laakiin jees isku ree hebela mid waa brofesor oo waa dhakhtar mid waa macalin brofesor oo wax dhiga mid dad kuu qalaa mid waa dirawal mid waa duuliya diyaarad ba wadaa mid waa military mid waa arday wax qora gabadhi waa gabadheen iyo dhakhtarada dadkaasi shaqadoodii ku kala foofayaan waana isku reero waa walaalo maayarka caasimadda hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydiid soolteelko barasaabka gobolka maroodi jeex jaamac xaaji axmed qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa salaadiin ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan waxayna dhammaantoodba si ballaadhan u bogaadiyeen safarka uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi toddobaadadii lasoo dhaafay ku maraayay gobollada bariga soomaaliland oo ay xuseen inuu dhaliyey natiijo guula hadday tahay salaadiin hadday cuqaal tahay hadday tahay dadweyne hadday rag tahay hadday haween tahay shacbigii caasimadda ku noolaa intii kale waxay kugu sugaysaa caasimaddii iyo magaalada waddooyinkoodii ay kuu taagan tahay ummadda waxa joogta intii gobollada oo dhan ka timid waa caasimaddii ummadda soomaaliland aad baa u mahadsan tihiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta iyo milgaha iyo qiimaha leh aad u soo dhoweyseen madaxweynaha qaranka oo mudan inaynu soo dhoweyno mudana madaxweyne waxa guul inoogu soo dhammaaday safarkii magacyada badan loo bixiyey ee lagu soo gebagabeeyey mideeye ee aad ugu baxday gobollada bari runtii safarkii madaxweynuhu waxa uu muujiyey inuu nabadgelyo ku soo dhammaaday waxa kale oo uu muujiyey inaynu dad qudhan nahay mid quran nahay qaranu qaran qurana nahay ra'yi kasta oo kale aynu kala qabnaba inaynu qaran qura oo midaysan nahay buu muujiyey waan soo xiiqayo siaanu soo cararayay waadiga idinka soo gaadhay markaa intii cid kale ka hadlilay magaad la sii feelay waxaan leeyahay madaxweyne waa ku soo dhoweynayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waftiga la socda waxaan leeyahy soo dhowaada waana kursi ugeeyo waana ku hadalyeynaya waxaan leeyahy mudani madaxweyne ku soo dhawow waxaan leeyahy madaxweyne gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow safarka aad u baxdeen runtii wuxuu ahaa mid loo baahnaa safar loo baahnaa uu ahaa oo guuleh ilaahay idin soo nabad celiya baynu ugu mahadnaqaynaa magacyadii uu sheegay maser jaambiirna anugu waxaan ka doorayaa anaa inooga dooraya waxaan ka doorayaa mideeye safarkii mideeye aan ku doorayaa xariir maxamed kosaar iyo ibraahim joker telefishinka star magaalada hargeysa